السلام عليكم كسو هذا كنال كترجمات وحندين سو قدبين احي سبدا او نحمرتي معلن ايا ارداي كار انتا اينا قسادان باللابين كم اصحاب كان ويل سو دنجير اح او دين ايا له ayaa asaga iyo naagtiisa waxa ay ka qayb galeen xafladda arooska mid ka mida saaxiibbadiisa ay wada shaqeeyaan si kadis ah ayuuna u farxay naagtiisa ayuuna ku yidhi kani waa macallinkayga oo aan marar badan kaaga sheekayn jiray hadda labaatan sano kadib ayaan arkay abaal weyn ayaana u haayaa oo aan marno iloobi doonin waana xilligii dugsiga hoose aan ahaa ka dib wiilkii waxa uu si ixtiraam leh kula kulmay macallinkiisa si xishood leh ayuuna ku weydiiyey macallin aniga ma i taqaanaa macallinkii waxa uu yidhi maya wiilkeygiyow wiilkii waxa uu yidhi sidee macallin aniga waxaan ahay ardaygii xaday saacadda saaxiibkiisa fasalka ardaygi saacadda lahaa markii uu ooyeyna waxaad naga dalabtay in aan istaagno si naloo baaro markaasna waxaan yaqiiniyey ardayda iyo macallimiinta hortooda in la igu fadeexeyn doono meeshaasna sharaftayda ay ku lumi doonto kadib waxaad nagu amartay in aan saf galno wejiyadeennana aan u jeedino derbiga indhahana aan isku laabno kadib waxaad bilowday in aad jeebkeena baarto markii aniga laisooga jeebkayga ayaad ka soo bixisay saacadda baaristana waad sii waday ilaa ardayga ugu dambeeyey aad baartay markaad dhammaysayna waxaad nagu amartay in aan ku laabanno kuraasta أنجا آت أيان أن وحان إسلاها وألغوفا حين دونا، كذب ساعة دايات صاب بحسى، وحان نسيسى أردايجي لها، منا أذن شيجين أردايجي أجيب كيسكا صاب بحسى، وحان نكو عمل فشي، حديث كي رسولك صلى الله عليه وسلم أو أها، قف كي أدنيا قف مسلم أه، أسألنا إلهي أيا قيامها أسترى، إلا سندي وحبرشادا، ما أذن إيغو canaanan tuuganimadii aan sameeyey mana aadan u sheegin qof kale maalinkaas kadib waxaan go'aansaday in aan waxba xadin si walbaha u yaraadaane iyo in aan laasimo salaadda iyo istikfaarta iyo daacada alleh sidee ayaadan ii xasuusan ustaadii waxaan ahay ardaygaagii qisadaydana waa qiso xanuun badan mana aha in aad hilmaamto amaba aad dhacdadaas hilmaamto macallinkii waxa uu qabtay wiilka garabkiisa waa uuna dhoolo caddeeyey waxa uuna ku yidhi haa waan xasuustaa dhacdadaas waa ayna jirtay in aan idin baaray adinkoo indhaha isku haaya si uu qofka xaday saacadda uusan ugu fadeexoobin ardayda iyo macallimiinta hortooda laakiin wiilkaygiyow waxaadan ogayn anigana marka aan idin baarayey in aan indhaha isku haayay si asturnaanta ay ugu dhammaystiranto qofka saacadda xaday anigana qalbiga wax xumaan ah aan ugu qaadi قادين ويلكي واو اوي معلنكي ايونا هبسي اي وحو نيري معلنو بدي قلبي قاقا حد لقب اللابو مرنبا حرير كان مقو ايدونا ان شاء الله